السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام أصحابتي دامين بأجوكتان، رمضان مبارك. إلهي سنة وضلح هنوك إن شاء الله عبادين الله أنا أقبله من أجوكنا آمين يا رب العالمين. أنا أصحابتي ذا فيديو جاهد الهاي أكسو هلاي كراستا كل ربع أكسو هلاي إن شاء الله سوق لما هنو سو ما تنبح سوق لنا وحيطة هاي ونحضن ربعنا sawirahan ay la arkaysaan waxay ka macno tahay kalarada ugu badan yihiin hablo Soomaaliyeed ay dhigtaan guriga sitinka ee kuraasta ugu badan yihiin. Kama hadlayo sidii u dhisan gareysan yihiin, balse waxaan ka hadlayaa kalar ahaantiisa. Kalar ahaantiisa ka hadlayaa kama hadlayo kursiga ee kuraasta sidii loo sameeyay. Kama hadlayo kuraasta sidii loo sameeyay aad bay u qurux badan yihiin, balse waxaan ka hadlaa waxay tahay kalaradan hadda ujeedaan waa kalarada noogu badan yihiin guriga aan dhigano, sax? Kalaradan ugu badan yihiin waa sababta ay tahay in dadka waxay ku marmarsiinayaan marmarsi ku noqotay ilmo badan baanu leenahay. Wax cadamisana kalar iftiinsan hataa dhigan caruurta naga halaabi ee waxaa kalaradan ayaa mar walba guri kasta yaala. Marka guri kasta yaala atleast inaan hore u soconno adduunkaba waad aragteen dadka kale sida u horumareen, sida maxalliga kale ee kuraasta ay qaadanaa kalaradood siduu yahay, siduu iftiin u yahay. Asagoo iftiinsan aa waxaa la sii gelinaa kalar oo sidan camalo kale la sii gelinaa. Waa wax macquulo is qaadanayso, laakiin kulligooda inay hal kalar wada noqdaan uula kalarka ugu mugdisan oo haddana u buraan uu sii yahay. Haddii brown tag uu sii adu brown bb yahay waa wax la garto oo maasha allah ee waay. Laakiin haduu brownkan hadda ujeedaan oo ki kale aad iska yar fiican, laakiin muxuu brownka waxaa daran dhag ah ayaa daran waxyaala saano kalarada saan camal oo kale guriga la dhigani, markaasa guriga dhan wuxuu isla noqonaa mugdi, isla noqonaa sitinkii aad aragteen mugdi isla noqonay. Sitinkan waxaa loogu talagalay inuu aftiin ahaado, wax aftiin la dhigo samaan, wax alaab iftiin oo la dhigo guriga qoyna atleast sitinka soo saaraya ay haddii uu maxalliki kale yahay. Haduu kuraasaad ee tahay kuraas grey taga amasana brown taga, atleast derbiga kalarkiisa bedel, white kadiga saxan white kadiga siduu iftiin u yeeshto derbiga kalarkiisa uu ahaa ki kalaba ahaa kalar kale kuu marsana laga yaabaa kuraasta ay yihiin brown amasana ki kale grey oo daga si isku soo baxaan guriga maba isku soo baxayaane. Marka ani kama hadlayo designka loo sameeyay, kama hadlayo ee, balse waxaan ka hadlayaa kalar ahaantiisa sida ay noogu badan yihiin gurihayna. Samaad garan sida gurihayna noogu badan yihiin. Adiga bixita biniaadamka adigu biniaadam baata iftiin baad u baahanta, ilaa meel mugdu ma baahani, sax? Aad indhaha aad ku nuursatid. Haddaba haddii sheekada halkaas ay marayso waan iska bedelno maxalliki kale rutiinkaneyta oo guri walbaba yaalo. Waan iska bedelno kalaradaneyta camal atleast brown oo dhaga geli kalar kaloo waayta, ama brown dhaga geli waxyaaloo biibiya brown dhaga wax haddaa brown jeceshahay kalar kale geli, amasana barkimaha ka bedela kalaradooda. Waa wax la garto, barkimaha kalaradooda ka bedel kalaro iftiinsan geli. Laakiin kursiga brown haduu yahay ki kale brown dhaga haduu yahay barkimihiina brown dhaga ay sii yihiin, meesha quruxda kasoo baxay maxay tahay? Marka ani ahaanteyda uma arko brown dag ah iyo ki kale pil barkimihiisa in la geli brown daga, because iskuma soo baxaya, wixii dhowa wada mugdisan yihiin. Waxaa laga yaabaa iftiinka ki kale sitroomkaaga inuu yahay mid yar, haddana kuraas mugdi ah soo qaatay qabel sitinkii oo mugdiha. Meesha maxaad ka sugay marka inuu iftiinku iftiin badanaad aragtid ma arkaysid? Waxaa laga daaqad daaqada city room daaqada qolka fadhiga inay yartaa laga yaaba, markaas amalo kale daaqadaada ay yar tahay alaab iftiimaysa kugu fiican. Kuraas iftiimaysa la raba inaad dhigatid maahan kuraasti oo mugdi ah guriga iftiinka ku yar inaad daahiyo, haddana iftiinkii daahiyo haddana culus oo maxaa la jirki kale oo culus oo haddana mugdi
موجد سي أصلا وبرام سي أحكورني وابا موجد موجد كدر موجد موجد كسي در لي وما هنو مركا إن شاء الله أهم حليه كلا أتليس داهي بران هكو هادو كلار كأوكي ناكو راس تهاد ناكو كلار كلا هكو هادو هداد موجد جعشة هاي وحير أتليس بالانس كاريك بالانس غري aan barano kalarada siilis kugu daro kalarada oo mix isku noqon karaan asxaan hal kalar oo culus ha qaadanina guriga dhan mugdi wada noqonayaan hata qofka markuu ku imaado yacni meesha meel lagu nasan karo xitaa ma ahan because wixii dhan baa isla wada mugdi ah ama kiba xalayaab inuu idin shidnaano nalka inuu idin shidnaano wixii maalin ay tahay أنتين هذه حتى واحد ريم يسكي كلا يعني نفط هذا عرر دريم بس مركب بينان قلب حدا نف كاي أو نف سنة سا فتين أركيسا ويقول يا مركب مجدي عر مجدي أس سودي لمركب فأنتين مركب كلا رضا وما كلا رضا إنه هو بدينه يقول يا أتليست أن أن محلك هيك أن كجاهل بحنا وكلا رضا نيتو أن كلا رضا يعني إفتين سن أن دكان نصتين كا عروت واسيد أن فيديو جشلي أن سوقي أي نكوشي جاي عروت أرك إسكلا حلا عروت هذا اللي هذا الشيء هذا وين مخنا لكن هذا إذن كي مسكح إذن كأورن تهاي ويحلينا ويحلينا أي كان ويحلينا بس أديك هو أورن تهاي أيك حتى ما أديك هو أورن تهاي because all creating need ده بحب إسكت جلسة ويمسكح هذا كوكو في شيء وحن عددان كان أيك أي حلينا سعدان كان ويجينا okay wala jibine adiga xitaa waxba jibisa sama markaad yar waxba soo jibin jirtay not ay arurta kale waan hand ku joogan ma kaliya waxba soo jibin ma hano so mistake wala samayne oo khalad noo imaanay ma fahmin intay ka baranaan dulqaado wala baran yes way baranaan waxa adiga ka arkaan bi hadhowd ay kan gurigooda ku sameeynaan sax ay ku sameeynaan adiga hata dhig jirtay arurteeda ee ma xalka kale waxba iga jibinaa saniga sameeynaa in wax iftiin dadan keenay kuraas iftiin la dadan keenay way iga haleena waxba ku sameeynaa the same thing ah waxa la leeyahay ayka bamiskaxdooda ku abuuraan arurtooda hadhu saas ku sameeynaa markay wixii dhan waxay noqonay bulshada saas u dhex warwareegsanay fahmad hadii aan gabar ama xalaya maama soo gabar dhigata qof qof dumar dhigtaa laga yaabo kuraas eena cream am sanacad markaas intii loo imaadaan lay kuraas sanacad soo ilmaha kama haleynayaan sun creamka soo ilmaha kama haleynayaan already qofkaas waxa ku si abuureysa kala niijaba ku si abuureysa ilan adigay ku taalin kuraas cad am sanacad cream adigay ku yeelan samahan ay brand iblaajin ku taala ubada mugdi ah oo guri mugdi ah saw atelista ke kala een atelis ana ke nafsadayna haanteen aan isku train gareyna arurtan aan train gareyna train aan si seenno sa ay kan ugu si een design adiga amaad aad joogtid oo design gareysan si bir ay kan si ka daran u si design gareystaan ila waxan waa wax la barana waa barasha in la barto muhiim eeno tahay maahan hadaan aan dhiganno kur ee brown qofka kala brown u dhig qofka kala brown u dhig qofka kala u dhigto ke kala grey b dag qofka kale uu dhigto waxay eena brown color dag ah asxan aydin ko dhigteen ayaa idin run brown ka biya ma aragta idin ko dhigta idin run gray ga biya at least 15 san oo la arkay ayaa muhiim yaam wanaagsan laakiin guri ka saato kalaradan ay toobada mugdiga noo yaalo in maxaa sugeysa marka guri ifteena qof fadhig inuu 15 idin yeesho ma sugeysin oo haddana laga yaabo ka kala daaqad inay yar eedan ku yar tahay xitaa ay ku yartay setting room-ka ay ku yartahay meesha saxaabu markaa iftiina ka soo gelina asxan haday daaqad fiiri daaqada haday yar tahay eena kuraastaada laysa ku ahaadaan daahada laysta ku marka iftiinaad helaysaa qol eena setting iftiin ilaa setting room-ka waxaa loo dhahay inuu iftiin yeesho ayaa la rabaa maahan inuu mugdi noqdo ma asxan qolkaaga ma aragtay jiifka mugdi ku ahaado halka jiifka mugdi ku waado samahan ha ku noqdo intaa sitroonka mugdi ka dhigila at least light ku waado because waa meesha la soo wada fadhiisana la isku arkayay lagu wada sheekaysanayay waay like hadda kuraas mugdi waan ka dhigaya eena daahi oo hadana mugdi asagana eena maxaa ku soo haray iftiinki oo ku yarkay kale eena sitroonka marka insha Allah asxaabteyda waa idin jeclahay ani idinkana meeshan waxaan u soo galay inaa wax iga barataan idinkana wax idinka barto sax marka insha Allah waxaan idin leeyahay aan routine kan iyo aan iska bedelno
روتينكن أنا إسكا بدلنا إن شاء الله كراسة هلايت كأن إسكو داين إنا ديغان كارنو فضلا إنا إنا ديغان كارنو بيكوز إذن كحيطة محالكي كالي إنا وحيدين نوخون دون تا إنا تكو فرح ذان إنا وشاق قبصتين إن شاء الله وإني إذن كوحيين نوبالان آد دا نكس فيديو بإذن الله باري مركز حيدين لي ميل بوجوكتا رمضان.